ayagoo baashaalkii iyo kuleyto qamridii ay cabaayeen iyo meel dhexaad ay u marayso ayuu saaxiibkiis oo lagu waco loogu magacaabo Michael Mandel ayuu banaanka ugu wacay. Wiilkaas markaa iskuulka dugsi hoose ilaa dugsi sare isla dhiganayeen, family ahaan way isku yaqaaneen. Banaanka ula baxay intuu u wacay wuxuu ku yidhi hooyadii iyo aabbihii ayaan dilay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan walaaladeeda, una walaashin hodan jalkadigadaansoo channelkeeni hodan online. Haddaad nagu subtay soo dhowgaaga furan subscribe nagu dhiirigeli, videogaad uga jabi like saar xiraygaaga hoos commentiga igu wareeb, ama se su-aalaa qabtid qisadaana sii sheer garay asxaabtaadii familigaaga la wadaay insha allah. Maanta qisadaa noo wado waxay ka dhacday wadanka dalka America ay ka dhacday. Waxay ku bilaabanaysaa qisadu labo qof oo isguursanaya, wiil iyo gabar isguursanayo. Wiilka magaciisa waxaa la yihahdaa Black Hatley, gabadhana waxaa la yihahdaa Mary Joy. Mary Joy iyo Black Hatley waxay isguursadeen 1980-kii markay taariikhda ahayd ayay isguursadeen. Black Hatley markaa wuxuu ahaa electric energy engineer, nalalka injineerada nalalka ayuu ahay. Mary Joyna waxay ahayd dugsiyada hoose amase dugsi hoose saan u naqaanabo ayay macalimad ay ka ahayd. Okay, labadooda markay isguursadeen waxay u guureen, markay isguursadeen waxay muddo yar oo aad u yar kadib waxay u guureen magaalo Fort Bears la yiraahdo oo gobolka Florida ka tirsan ee wadankaas America ayay u guureen. Marka 1987-dii waxaa dhashay walaal wiil ayaa u dhalshay, Raya Hatley la yiraahdo ayaa u dhalay, yay dhaleen. Yacni 1980-kii isguursadeen, 1987-dii wiilkoogii curad ayay dhaleen, Raya Hatley la yiraahdo ayay dhaleen. Waxaa lix sano kadibna ay dhaleen Tyler Hatley, oo Tyler Hatley ayay qisadu ku saabsan tahay. Tyler Hatley wuxuu dhashay 1993-dii bishii December 16-keedii ayuu dhashay Tyler Hatley. Kaas marka labadaas caruur keliya ayay dhaleen, wiil labadaas wiil keliya ayay dhaleen oo kala ah Ray Hatley iyo Tyler Hatley. Tyler Hatley saa idiin soo sheegaba waqtigaas ayuu dhashay. Raya marka wuu weynaa, walaalkii wuxuu ka weynaa 6 sano, laakiin waxay ahaayeen labo qof, laba caruur amase labo qof oo yani aad close iskugu ah. Marka walaaltinimada laga soo tago, labada caruur aad yani friend camal ay u ahaayeen. Raya marka wuxuu aaday iskuulkii sare, markuu dhameeyay jaamacad ayuu wuxuu aaday Carolina, magaalada gobolka la yiraahdo ayuu jaamacad u aaday ahayd markuu dugsi sare dhameeyay. Waxaa kuu soo haray Tyler. Tyler wuxuu ahaa wiil yar, maadaama walaalkiina markuu ka maqnaaday keligii gurigii ayuu noqday. Guri dambeysna waa yahay ugu gubka amase guri dambeysa u taqaanid oo guriga xaafada qofka ugu yar ogtiin waa la tantaare, si gooni ah loo keergareya. Ayuu ahaay wiil sawirkiisana geeskigaad ka arkaysaan, wuxuu ahaa wiil aad baari u ah oo xaafada laga yaqaano, iskuulka laga yaqaano, yacni baarinimo heer uu ka gaaray. Xataa markuu iskuulka aado kasoo noqdo, hi neighbors caruurta dhahaya camal oo kamid ahaa, yacni jaarkaygii oo salaamu calaykum ama subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan dhahaa, yacni adu wiil baari ah ayuu ahaa. Familigu marka waxay caan ku ahaayeen in caruurtooda ay si wanaagsan ay u tarbiyadeeyaan, oo yacni area-da si fiicana looga yaqaanay akhlaaqda ay caruurtooda ay ku tarbiyeynayaan. Tyler marka wuxuu dugsi sare oo galay, markuu yacni dugsigii hoose u dhameeyay dugsi sare ayuu galay. Dugsi sare marka uu galay ayaa wuxuu bartay asxaab, ilaan dugsi markaad iskuul cusub dugsi aad baratid, yacni mo a klaaska kore aad u sii aad kor u kacdid, asxaab cusub aad baranaysaa, soo maaha qaar meel kale ka timid, qaar waddan kale, qaar iskuul kale. Almuhim iskuulka sare wiilkii markuu galay ayuu aad isku bedelay, 99% wiilkii yaraa oo baariga ahaa oo waalidiintiisa baariga ahaa mahal maru isbedelay. Wuxuu la saaxiibay asxaab aad u xun, ayuu la saaxiibay asxaabta kale amase caruurta markii waqtigaas ay ku jiraan waxay ku faanaan, maanta aniga sandwich aa cunay, maanta aniga intaas yaraa haysa lacagta asxaabteed intaa laysiisii. Laakiin wiilkan oo Tyler Hatley wuxuu ku faani jiray, wuxuu la saaxiibay asxaab ku faani jirtay amase ku faanaysa, maanta intaasoo sigaara ayaan amase bahal baaka sigaar ayaan keligay cabay, maanta hal dhalo oo qamri aan keligay cabay, adoo wlaad amase caruur
تقانا دراغ دراغسك يو وحيابه قمرد يو أدو عرور أد وحون أي ويلكي لصاحبي وحو أساقينا بلابي إنو بارتو أما سيسكو هرتو سيجارو كبلابي سو سيجارك وعباي قمرا وحيكتي إن وحيابها نعاستا أيا وحيكتي أصحابتا أيا مركز إن ويلكاس أو سبب أو أهيد إن ويلكان خطك أو كبحو وأصحاب حن حن ولب وأصحابته سبحان حن وبرت أي ويل كان سببه أهد إنه قمر عبو إنه حشيش تعبو إنه ألعبه عن أفارك لو قالوا ويل كي مركح فاميلي جودي إزبدل يروي درسين أو إنه ويل كان إزبدل دبعيز اللي المها قد قرني سمر كوحي كسو زيادة وحير إنه إزبدل ويل كي كون مركح دريمن وحب لعبين إنه يصور دويستان محي لكن لا فائدة بكس already ويل كان وحو برتين نعستي وبرتين قفكم لكم نعست برتين هل مر جيت كي سليجيس أي علاقة بصناعي ويا أذكت هاي سي وغا اوكي والدين تو حسكو دين اني دبا غلا وخي اوغادين ويلكوغي انو نعستي يو علاوي افاره واوين او برتي عرورتي دريسك اهيد حتى ايا وحا لا بلاابي مالي مالمها كميدا ايا ويل دريسكوغا اح او اسلو سو كورين او اد كلوز فرين اما صاحب ادي اسكو هاي ويل كان تايلر هيتلي ay school hoose ila dugsi sare isla dhiganaayeen ayaa darisna weeyay isku dhigayay labadooda guri ayaa family gi wiilkooda ayaa waxay arkeen wiilkoodi oo sigaar cabaayo ala tool waxay raadeen in sigaar kan iyo waxan kulay in Tyler ayaa ku baray oo ah wiilkan qasidiisa aan ka sheekeynaayo ayaa ku baray wiilkaas ma kugu arki karno wiilki ayaa waxay ka reebeen wiilkan kale ee dariska yani maadaama wiilkan hadda lagu tuhmayo inuu xumaaday oo qamri iyo afarak in balwad uu galay ayaa markaas waxay ku yiraahdeen wiilkan mar dambe kugu daba arki karno wiilki yar marka maalmaha kamid markii iskuulka isku arkeen ayuu ku yiri aniga waalidinteedu sigaar ayuu arkeen ee waxayna igu yiraahdeen wiilkaas oo Tyler ma kugu arki karno Tyler marka aad ugu xumaaday maadaama saaxiibkii wuxuu maadaama uu balwad u bartay family-giisu asagoo ku tuhmayeen laba weeg markii ka soo wareegatay ayaa Tyler wuxuu intuu baxay ayuu guriga dariska ahaay ay ahaayeen oo wiilkii laga reebay xaafadda family-gu yidhaahay wiilkan ma kugu arki karno ayuu tagay wuxuu gubay salooto banaanka taalay ayuu dab qabsiyay sawirka saageeskiiga ugu jeeda wuxuu qabsiyay taraq iyo gaas salaatadii ayuu gubay intaas la ilaahay ku mootiyay yani alxamdulillaah oo gurigu gubanin almuhim family gugi way u sheegay u dacwoodeen almuhim dadkoogi dadka wiilka hooyada iyo aabi walaalkii waaniga idinay magaalo kale oo la yiraahdo Carolina ayuu jaamacad u jiray markaa waa saddexdi labadii waalidii wiilkii kaliya marka waalidintu waxay isku dayeen wiilkan inay dhaqankiisa toosiyaan maxay wiilkii markuu bilaabay xashiishti iyo nacasti wuxuu bilaabay inuu xaafada hooyadii aabi uu ka xado lacag maxay kadib markii hooyadii aabi ay dareemeen waxay isku dayeen way qaadeen waxay geeyeen een meesha een masaxada dar masaxa liirada ama se meelo waxa jirta een dhaqtar loogu talagalay dadka balwadaha markii ay bartaan si looga caawiyo ay balwadaas u joojiyaan wiilkii markaa balwadii markii een lagu xareey meeshaas ugu yaraan 3 bilaa qof kala xareey ilaa 2 sano ayaa ugu badan muddadaas dadka lagu haya almuhim wiilkii 3 bilood ayaa meeshi lagu hayay laakiin asagu waxay moodeen waalidintiisu inay meeshaan markii ay geeyaan wiilkoogu uu balwadaani waxaan u dhaafi doonaa laakiin maba uu san dhaafin muddadii markii uu dhamaatay oo guriga hooyadii aabi uu ku soo noqday haawshiisi iyo balwadii iyo qamridii iyo sigaarkii nacasti halkii uu ka sii bilaabay wiilkii aan markii hooyo waalidintiisu ay u diideen inay lacag pocket money ama lacag ay siiyaan wiilka wuxuu bilaabay inuu guriga wax ka xado maalin maalmaha kamid ayaa asagii iyo asxaabtiisa aan xatooyo ama wax ay dadka xadeen ayaa lagu qabtay waa la xiray wiilkii asxaabtiisa kala waafaqteen laakiin asagaa la xiray jeelka ayuu wuxuu ku jiray muddo 3 maalmood 3 days ayuu xirnaa kadib uu soo baxay markuu soo baxay ay waalidintiisu ogaadeen wiilkooga heer inuu wax xadaayo oo taagan yahay oo welin uusan isbedelin ayaa waxay ka mamnuuceen inay telefoonka ay ka qaadaan pocket money inuu ku siinayo okay wiilkaas 3 bari markuu jeelka ku jiray maalinkii soo baxay ayaa waxa laga saxiixay ahayd inuu muddo 2 week ah ama 14 bari uusan gurigooda ka soo bixin karin mamnuuc ay ka tahay okay asagoo ay awalba ay booliska ku xukumay wiilkan markuu 3 bari uu jeelka ku jiray in muddo 14 bari uusan gurigooda ka soo bixin karin oo gurigoodii la keenay oo dhawaydii aabi of course ay soo wateen gurigii kan ay hooyadii aabi waxay ugu dareen ganax in pocket money ama lacag jeeb ama lacag la siiyay ilmaha ee sinjiri telefoonkana laga qaaday oo cidna uu wici karin waa arkaa waalidintu waxay isleeyeen inuu la taxadaray ka ahayd
المهم أصحابتي سموس الحريري كرين تلفن كأي ودي والدين توحيس لهاي مركا تلفن كقادان داد كاس مال الحريري دم داد كاس دم الحريري دون لكن وحيه المامسانين قولوا جو وحي يالي ديسكتوب أمس اللابتوب ما إهين ديسكتوب أمس كمبيوتر أي يالي كمبيوتر كمركا وحيوك استعمال جرويل كو أكاون كلها فيسبوك اوكي فيسبوك ايو اصحابتي سكل حريري جري هلكاسي او قوري جري وخي قمر وخي حشيش او ربو قلكو كخيرن يحي والدينتي سخه اومودايان انو دو وخ برانهاي ام كمبيوتر اما الما د غوري كوجو كوجو ما اد كشكني سومي هلكاسي اصحابتي سوو كيني جيرين افارهي يا نعستي اي وخي ربو كدلبدو المهم مالي مالمها كميدا تاريخو ماركي اهي 16 جولاي 2012 ايو ويل كو خو كوسو قري برتيسا فيسبوك صور كان جيسكي اياد كاركي دونتي and facebook is ay wuxuu ku soo qoray and wiilka xataa and facebook is waan galay hadda markaan qisada aqriyay and waxa uu qoran Tyler Hetley wiilbo sawirka background ka burus burus ayaa waxana buruska oo mismark markaa derbiga la galiyo lagu tumo ayaa u saaranbo almuhim aan idin wadaayaa hadalka idin kaga boobin 2012kii bishii 7/16kii July ayaa markay koodii duhurnimo ama 7 saac duhur ee tahay uu Facebookiisa ku soo post gareeyay maanta xaflada gurigeena ayaan ku dhigay okay xaflada markuu waxa loogu dhigaya guriga magaaladii ay deganaan ee Fortipyros leeyahay magaaladaas magaalo waxay ahayd waayelada ayaa zaaid ugu badnaa ama dadka waayelada ee duqooshinka ayaa ku badnaa magaalo aad boorin u awaye oo lehin meelaha ee dhalinyaradu ay ku isku maaweeliya marka waxa kaliya jirtay in yaani option ka kaliya ee jira waxa way inay dhalinyarada magaaladaas degan maadaama magaalada boorin ay tahay waxyaabo ay dhalinyaradu ay isku maaweeliyaan aysan jirin kaliya xal waxay haysteen in maalin walba haddii soo kala maanta aniga gurigeyga party lagu qabana bari adiga gurigaaga bari adiga saaxiibkeena kala gurigiisa saaxiib faantaano marka asxaabta magaalada way iswalaa saaxiibeen way iswada barteen maalinba mid gurigiisa ayaa lagu qabanaayay partyga ama sax xaflad habeenkii nightka xafladaas marka qamro wax walba la keenaa iyo dumar iyo ragba waa isugu jira aanidii wada sheekada wuxuu ku soo qoray bartiisa Facebook taariikhdu markay ahayd 16kii July 2012kii xaflada maanta caaw aniga gurigeyga ayay ka dhacaysa marka saas oo la socdo asxaab badan ayaa ku soo qoray wari aan ugu dheeleysa hooyaday aba adi mu ku yeelan wali ilmaata ayaa ku ogol inaad xafladii wax dhigtid markaas hadana hal saac kadib ayuu wuxuu ku soo qoray shuur way amase wax hubaala waye caaw saacadu markay xilligaas ay tahay aan waxaan soo iimaaneyna in xaflada halkaas ayaan ugu dhigaya asxaab ayaa mid kamida asxaabtiisa wiil la yiraahdo Michael Mandel ayaa ku yiri awi isla postigii la way oo Facebook awi family gaagi wuxuu yiri waxay aadeen Georgia gobol yiraahdo ayay aadeen markaas ku yiraahdo ma iimaanayaan miyuu dhahay ma iimaanayaan waa hubay inay iimaanayaan idinkaas ku shideeynina imaada waqtigaas markay tahay okay waqtigi partyga hal saac ka hor ayuu baxay wuxuu soo gaday qamra aad u farabadan sigaar iyo nacas aad u farabadan ayuu keenay oo guriga uu soo gaday oo guriga keenay okay of course nacas waa fahmaysin xashiish ama drugs ka bulada burta waaye المهم waxa isugu timid gurigiisa 6 dhalinyaro oo magaalada rag iyo dumar isugu jira ayaa isugu timid asaga marka waxay ka tahay fan yani wiil yar oo cabsaneen oo family ka cabsaneen oo facebook isoo ku soo post gareen kara inuu party qabsanaay okay 6 qof ee isugu yimaaday and music ala darte qamradiya la cabaaya sigaarka la cabaaya xashiishada kiis laga cabaaya wala baasha المهم markay sidaas ay ahayd ay saacadu ahayd koodii habeenim ama 7 saac habeen ma isba koodii habeenim ama 7 saac habeen after midnight kalbay toon habeenim wixii ka dambeeyay ayuu wiil saaxiibkiisa Michael Mandel leeyahay oo aad close isku ahaayeen dugsi hoose ilaa dugsi sare ee isla dhiganaayeen ayuu ku yiri saaxiibkaale banaanka oo baxno ku baahanahay wiilka markay banaanka u soo baxeen buu ku yiri saaxiib waxba rabaa inaan ku sheego anigu hooyadeya baa waan dilay saacad aanu idin dhahay saaxibey runa ku sheegaya been ku sheega waxa rabaa inaan ku sheego hooyaday aabahay waan dilay markaas uu ku yiri waa mad ugu dheeleysa way ku kaftamaysa prank baa uu sameeyay samal hamiso ay u dheeleysa inadaro igada ma yiri wallahi da ma xasuusataa uu yiri laptopka ama se and desktopka ama se computerka aad heesa aan uga daareysay inay budo blue ah bur ama se budo
بلو اه اكو كردا سانيد ها وحان كو قريناي اهيد ويري ديغا هو يدي ايا هبهي ديغو غمان تدن غريغا ورفات سانا مركان بوستيغي كوبات سو ديغي ايان ديلي بوستيغي لباد مركان ان سو ديغاين وحي اهيد وقتي ان نديفين اي غريغا اون ديغو كندي مركان سكولي اهو هو يدي ابا انتيجيس ويدي ابا ويري قول كا جيفكا ايان جي ويري سريرت ايان سقرب ديغي لمدي ميت alaab badan oo barkima iyo alaab aad u fara badan korka ayaa ka samayn ka sawirkaas maadaama aad u yahay sawir cabsile shucaa ayaa la saar waa dareemi kartaan almuhim qolkaasi ku jira markaas ku jira soo bax aan aragnay igay oo soo baxay uu geey markaa wiilki markuu albaabkii furay wuxuu arkay qolkii oo sara kacday aan la saro la istaajilay la fadhiisay waxaan ka wadaa yaani aad isku dhex yaalo dhigo maxay markaa wiilkii oo Michael Mandel leeyahay sawirkiisana geeskayga ka arkayseen ayaa wuxuu arkay wiilkan aabihii oo lug yaani adu markii dambalag iyuu yiri yaani aabihii uu ahaa laakiin lug rageed oo soo laalada markuu arkay wiilku uu qeyli albaabkii soo xiray way soo waxa yaani la yaab kale wuxuu ahaa markay ka soo daadegeen xafladeen qolkii oo meed labada meed ay yaaleen ay soo daadegeen labadii asxaaba normal ayay asayay u sii dhameystirteen xafladoodii wiilku markaas waxa la yiri markii gadaal yaani qisadan la xaqiijinay aan dadkii xataa asxaabtii meeshaas joogtay qaar kamida wuxuu ku dhahay soo qoslaayo qamrida cabay faraxsan maanta moogtin weydii abey aan dilo kor yaalan meedkoogii yaan dhowr qof kalena uu sheegay marka wiilkii Michael Mandel liiraado markay meedkii ay soo tusay uu hubsaday inuu dilay way soo daadegeen normal ba xafladii loo dhameystirtay wiilkii Michael Mandel ayaa saaxiibkii oo ah wiilkan Tyler Hetzelka oo saaxiibka hooyadii abihii dila ay wuxuu la galay sawir selfie oo ka sameeyay sooma sawir selfie intaad ka arkaysan geeskayga sawir selfie ayuu la galay si wuxuu yiri waxaan u la galay markii weydii maxaa u la gashay weyn wuxuu yiri waxaan ogaahay wiil saaxiibkay inuu si jinka ama si jeelka u galaayo markuu waxaan jeclaysay sawir xasuus inaan ka reebto easy way en markaas uu ku yiri en waxaa la weydiiyay yacni markii saaxiibkii asoo markii xafladii joogan ayuu ku yiri se u dishay hooyaday aabe xiisa u dilay hooyaday aabe waxaa way hooyaday intaan dilin ka hor buu horta anoo normal ahsan qof normal ah ma awoodin inaan dilo run ahaantii way igu adkayd laakiin saddex mir oo kiniinada drugska ayaan cabay buu yiri aan laqay amase aan cabisa u faantidbo kadib ayaan burus ayaan qaatay buruskii hooyaday 5 daqiiqo iyadoo sii jeeda weelay dhaqay soo yiri 5 daqiiqo ayaan daba joogay saan ugu dhiirido inaan dilo kadib buruskii ayaa madaxa kala dhacay wiiri ilaa ay ka dhimato kadib qayladii hooyaday aabahe ayaa korka soo daadagay wii arkay wiiri anoo buruskii wata aabahe ayaan ku dhaqaaqo wiiri saan iskula xarbineyni aabahena waan dilay waa qaaday qolkooga jiifka ayaan geeyay sariirtoodii isgarab jiifi barkima iyo wixii guriga alaab yaalayna korka ayaan ka saaray gurigana waa nadiifay xafladii ayaan sidaas ku dhameystirtay wiiri marka sheyga la yaab kala wuxuu ahaay wiilka markii taxqiiqaadka ama se la xukuminay walaalkii ayaa loo wacay markaas lagu yiri walaalka ma jeceshay curious waa jeclahay walaalkii hadaba sew aragtaa walaalka waxa uu sameeyay yaani maxaad ku ciqaabilay qaadigii ayaa walaalkii weydiinay ka weynaa oo jaamacadda ku maqnaa wuxuu yiri aniga ahaan hadda adiga qaadi oo booskaaga ahaan lahaa waxaan ku xukumin lahaa xabsi daa'im ayaan ku xukumin lahaa ayeydii oo hooyadii dhashay markii la weydiiyey lagu yiri wiilkan maxaad adigu aad samayn lahayd waxay tiri waxaan ku ha loo khafiifiyo maadaama sideed iyo toban jir uu ka ahaa aad u yaryahay ha loo khafiifiyo xukumiga adeerkii aabihii la dhashay wuxuu yiri xabsi daa'in ha lagu xukumo sababtoo ah yacni haddii la soo daayo xataa ma macquul ma ahan in lala noolaan karo ninkan marka dadkii badan la weydiiyey waxaa la ogaaday wiilkan waxa uu suubinayay inuu happy ku ahaa uu dee wax damiir uu ka xun yahay xataa aysan ahayn uu maqsuud ku alxamdulilah yarxamka allah soo dhaqayrka qaata yahdikumullah marka wax normal uu arkay qof faraxsan uu ahaa waxaan u suubinayaa ku faraxsan sidii xabsi daa'in ayaa wiilkii hadda lagu xukumiyay qisadeena halkaasay ku soo dhamaatay haddii ay ku cajibsay si shar garay intaan ka kulmeyno fi amaanillah.